im waraxmatullahi wbarakaatu dadka soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan waa salaamayaa maalin wanaagsan intaa ka bacdi waxaan rabaa in aan dadka soomaaliyeed la wadaago warbixin kooban oo ku saabsan guud ahaan xaaladda dalka iyo gaar ahaan waxyaabaha degdega ee beryahan ku soo kordhay saaxada dalka soomaliya gaar ahaan caasimadda waxaa rabaa in walaaliyaal waxaa isoo gaaray baryahan cabashooyin ka imaanayo dadweynaha ee ku saabsan waxyaabo ay ka tabanayaan xagga dowladda iyo dad la sheegay inay dowladdu adeegsatay oo ay la shaqeeyaan cabashooyinkaas waxaa ugu horreeyey dhalinyarada bajaajleyda ah cabashadooda oo y hay-adaha amniga iyo wasaaradahaba ay isoo gaarsiiyeen dhalinyarada waxaan leennahay bajaajta sida la og yahay aduunka caasimadaha dowladaha caalamka inta badan bajaaj kama shaqeyso lakin aanagoo og ayaan fasaxnay inay ka shaqeyso oon u arkaynay maslaada dhalinyarada ina tahay dhaliyaradu ina fursad uledahay eshao hesho noolaato madaxooda u kor ahaado ay dareemaan dalkooda inayna ka tahriibin inay fursad suurtagal inatahamaanta berina mid kasii fiicano kale ay imaan doonto nasiib daro a soo gaartay in ay jiraan wayaab adgudubya ay tabanaan waxyaabahas si saraakiisi dowladda am hayada amnig e, katirsaneed ama gobolka banaadir ama, ama wasaaradaha ee la kulantay si guud ayay usoo wada e, rabodgareeyeen h in badannawaa la joojiyey hwlaaas waa la saay qaar kalena hada lagudabjir waala saay waaarab ina usheeg raali kama nihin wax caqabad ku noqonayo iyo wax ayaga dhibayo inay noolaadaanaan meesha u keenay u ogolaanay noloshoodii wax ciiri gelinaya marne dowlada federaalkee somaaliya iyo madaxweynaha ano ka ahba ogolaan manaraalina ka noqoman waana saa waaa intaas barbertaaganlwbdalinyarada wiilahda inaan usheego inaad cabato oo aad waa aad tabanayso amawaa ka hadleysa aad sheegtah waa xaqa aad ledaasida aad ushega sida nidaama iy sharciga iyo

nimankan kwaarijta ay bamb kutuuree ama mio udugakdiatyoahan aadayo askariga maata rutiataudud mal wa la ari oo ay ugu dambaysay uwa saay maayad ay ka haaa bambada loo dhigay maa degmda die hadda ugu dabes maalin walba dadaahi akargaaswaa loo dilawaay taay maxaad amniga usuga maaad dowlanimada u oojinay maxaa dalka deganaasha iyo dowladnimo aada ugu soo dabaale y wiilkaas udhimanaya ganacsatada mar w abcashuurti wiilkaas waa yarka ah an naftiisa wa ualmh isagu rabitaankiisa iyo dadnimadiisa u dhimanay daraadeed ah maiinlsubi lagt yare dowladu dahlikalema qabto btro nooma soo bao warshado dladu nooma shaeeyan

waa laga been sheegay marka koowaad waayo cashuur cusub ma aha waa jiri jirtay si aada iyo aada u qaab daran oo aan la hubin meesha cidda qaaday iyo meeshay ku dhamaatay aan la hubin ayaa laidinkaga qaadi jiray waa liidinku handadi jiray waa lidinku muxuu ah tacdiibi jiray maanta dowladda cashuurta inta nidaamisay system u samaysay digital ah oon qof ahayn ayay cashuurta inay ku qaadda ay rabtaa cashuurtaasi waa cashuurka askariga amniga sugaya mashaakiis laga bixiyo waa cashuurta tobanka kun oo macalin dowladu ay balanqaaday oo lix kun oo kamid a inta shaqaaleysaysay iskuulaadkii dowlada dib loogu furay ee hooyada aan toban dolar bisha akhirkeeda aan dhiibi karin cunugeeda in scool looga dhiga la rabo waa cashuurta macalinka jaamacadda ummada soomaaliyeed ee fcultskeed kala duwan wax ka dhiga dakhtarka soo saar enjineerka soo saar maaaku a kan cilmi nooc kastale maanta انت سوف فكرت ككوب انت سوف صار, صار معلن كاسي عشور توقاتوها العقل مشاركة وقاتوها قبدا قلاس كاس نذيف السوف مشاركة ايقاضتوها عشور توقاتوها

dalka ugu yara meesha ugu yar waa shan iyo toban meel ka yar shan iyo toban ma jirto dal betrol lahoo dhaqaalo lahoo aan inta badanba cashuur u baahnayn yaa laga yaabaa inuu intaas ka yar qaado laakiin dalalka kaloo dhanai intaasay qaadaan waxaan rabnaa marka dalka soomaliya inuu sheego cashuurta dowladda waa la habeeyey waa la daabiyey horay u socotay mid cusubo maanta bilaabanaysa ma aha waa la fududeye waa la saay tuugadii iyo gacmihii dhexe oo waxhaday wawy oo adinka idin handaday ganasigaaga intaasaa ku iimayny hadii kale keen maanta wa systemka ku jirta waxaad gaday qofna kuma dhihi karo mmeya gada ado mtu gada siu wiian meesha ka saarnay system aaminaan u keenay systemkanaas ha la dhaqan geliyo yaan laga hor imanin oo aan la dhayn waxaa soo haray culeysyada ay ganacsatada ka hadleen ama dekada ha ahaato ama gaadiidka ha ahaato ama jekbontyaal lacag lagu aadaa ha ahaato ama wax kal oo cabae waiirkii maaliyada la aisteen waiiki cabahadiad ugudbiseen cabahada aad ka cabateenhawasaarada maaliyada kligeed makhusayso

جانا عساتذي أخيار تأهي ذي وزيرك انت لفت ليسا تبالان تا لصو قشي قار كود آدي آدان او حنا يمان تيني أبابولي يان شو باري إي بلاي إي وحيك شقين يان بلد كان شو بارا لغا ما شقين كارو وح شرعي غير لنا عمر سنة لغا ما شقين كارو دولة كان نقوم بيسو جانا عساتذي انا شرف جب ايا او جرته ننك جانا عساتذي اها هادانو سرتيفيكيت كعشور بحنته أنا كل إيمان وزارة مالية بري سيرتيفيكت عشر بحين عشر بحين مهريو سيرتيفيكت عشر بحين هدان وهرين شت جس عشر تمشي قينيو والنظام كدولة نمدا سيدا سو, سو حريعة ولا نظامية بين يبين إيه على إيمان أحد كجرة أو حكى الدلالة لا قصة على ماشي قنع سبت هذا سو ماليات وحان ربع إلى أشجعه سيدا عند اللي يرضي بجاش تبغوش عليه تبشدين الدولة دوا تحجلينه

fursad dowladda ha loo siiyo iyo hay-adaha dowladdu inay xaliyaan culeysyadaas la sheegay oo aad wasiirka maaliyadda dla wadaagteen waxaan rabaa intaas kabacdi marka carqaladaha iyo showbarada iyo buuqa aan nidaamka dowladnimada iyo sharciga meelna aan ka waafaqsaneyn kama dhalato kamana soo baxdo wax fiican kama soo baxaan waxaan rabaa taas inay dadka nagu ka waantoobaan hayadaha dowladda ee khaladaadka galayne waana laga joojinaa waana lagula xisaabtama hadi al yira taas waxaan rabaa ayadana meeshaas inaan uga baxo ganacsatadeena saas yina u ogaadaan aanay ku degaan dowladuna cashuurta waywaday waanay qaadaysaa warbixina iyo ka dhaadhicin intii sax ahaedoo dhanne dowlada way samaysay dukumentiah ganacsi kasta loogeeyey meel kastana waa la geeyey warbixinna waa la siiyey xogogaaldara dadka ma haydo anigoo odaga arada ana maanta codkaygan ku kabay cashuurtaala bixiyo si aan wanaag dowladnimo aan u gaarnon uga maaranno amnigeeniaan rabnaa inaan la wareegno ubadkeenniyaan rabnaa inaan waxbarasho siino ciidankeenyaan rabnaa inaan maaaua dib udhisno oojino taagno cadowyada aan leenahay o khawaarijta ugu weynt ugu horysarabnaa inaan ka nimaadoomee saarno

dadka soomaaliyeed waa ogyihiin caalamkuna waa ogyahay kun sagaal boqol iyo lixdankii laga soo bilaabo ilaa iyo kun sagaal boqol iyo sagaashankii etoobia annagaa dhulku sheeganaynay iyo dad soomaaliyeed aa naga maqnaan lahayn dalka soomaaliya xuduudihiisa marka laga baxo dad soomaaliyeed meesha ugu badan ay ku nool yihiin waa etoobia dadkaasaan xuquuqdooda iyo danahooda daba taagneyn mudadaas maanta waa nasiib daro etoobia inay iska dhaadhiciso kuwaas inay meel inta dhigatay ay dalkii xorta ahaayo shalay ay usoo noqotay tira cadan ka goosanaya maanta horta dadka soomaaliyeed waa inay fahmaan aarab waa intaas jamhuuriyadii soomaaliya ee kun iyo sagaa boqo iyo lidankii dhalatay ayay etobia maanta daba joogtaaleedcadan ka goosanaya horeyna uma ayan dhicin maantana ma dhacayso soomaaliyon dowlad lahayn somaaliyon xadaaradii ilbaxa maanta ay leedah aan lahayn qabaail degaana degan ah ayaa diiday etoobia inay dhulkana qaadato baddan xoog ku gaarto maanta baddan xoog ku gaaraa waa dariim waa riyo aan rumoobeyn waana lagu soo tijaabibadeen horaana lagu soo tijaabiye naloogamaran guuleysan tanna na looga guulaysan maayo soomaliya waa dal xeeb dheer leh oo ku yaala kqaaradda africa dalalka adduunyada siday u mucaamilaan inaan u mucaamilnaan diyaar u nah nalama khasbi karo dhulkeenna nalagama khasban karo waxa laga rabana nalagama khasban karo hadaanaan anaga raali kaayn oo sida aan anaga u rabno aanaan loo sameyneyn

qawaaninta caalamiga aha difaacday shalay etoobiya way diidaneed gobnimada dalka soomaaliya ay dafirtay maanta la joogana weli ma aqoonsana berri waa maalin kale maanta la joogayo weli ma aqoonsana waxaan wada hadalkii ankara aan uga soo kala tagna waa intaas inay diidday ilaahi hadda ay diidan tahay soomaaliya dad dal xor ah oo daris la ah inuu yahay ayay diidan tahay

dowladdeeda dhowr maraan sheegay shalayna kamanan ogolaanin maantana kuwo kalyimi ka ogolaamen kuwa bri imadoon kuwa naga dambeyana ma ogolaan doonan siyaasad nagama aha darisnaceyb nagama aha xuquuqdeenn ilaashaneyna way shaatigeena inta nalagu qabsaday y waxaan ogolaanay inaan ka xaajoono meel ka sii dambeyso loo noqdo ma qabno

halka hadafan leenaha waxa waaye gobodnimada madax banaanida midnimada dal iyo dad ee soomaaliya inaan la soo faragelinin taasaan ku taaganahay wada hadaladii waxaan rabaa inaan ammaano walaalaheen turkiga way ka shaqeeyeen way dadaaleen annaga xaggeena kama kamaama kama niyad jimin waxaa soo haray somaaliyad dwla he iyhee waby saiibataay wablaeiiawaba dhadawaaya aatsomalia waa xor ciday doontlahehiin maslaxadeeda ay ka dhex aragto cid kasta oo danta soomaaliyeed mutal danahayna fulineyso danahoodaan fulineynaa ciddii aan danaheena ka soo horjeedana danaheedaan ka soo horjeesaneynaa mama shakina nogama jiro dowlada etobia mar kale waaan lenahaderisanahay ismaanan dooran idinkuna nama dooa anaa idm doo daha uduudda ugu dheer ee iyag ayle anaga aan leleha aqdhoridan iskulenha aanisaq dhorno boogihii shalay ee bogsaday yaan dib loo xoin oo laga dhiijiaa lenahay intaas w ka sokeyo wax aan kaloon gaar ah oo aan ka rabno ama aan ka qabnaha ma jirto

intii hore waa ka balaaden labo sano jubaland dagaal kama dhacaynin waad garanaysaan wuu ka socdaa koonfur galbeed kama dhacaynin waad ogtiin waad maqashaan wuu ka socdaa nshi caroodna gabagabadeedii wuu ka socdaa dowladdan ajendaha koobaad oo ay leedahay waa dalka in laga xoreeya khawaarijta dagaalkaasna wu socdaa wuuna soconayaa ilaa nimankaasi aan mushkiladooda meel saarayno ma istaagin ma daciifin maanta inti hore ka xoog badannahay ka qalab badannahay ka ciidan badannahay maaa ka khibrad iyo waayo aragnimo badannaha sabab aan u welwaln inaa guuldareysanana ma jirto waa guureysanana dadka soomaaliyeed ayaa iskale guuaasrabi alla iskaleguusa laakin dadka somaliedint dhiiga u biiyy ayaa iskale ninka guuldarada tilmaam wuu macno tiraya wiilkii somaaliyeed ee dhiigiisa bixiyey ee ilmihiisu u agoontoobeen

inay tegi karto oo koronto a ka daarantahay ay ku umuli karto dowlada intaaska e wa wadaa mhaadaasoo horumarka dalka dhamu ka socdaa xamar keliya ma ah walaaan eega wadooyinka ka dhismaya baydhaba kuwa baraawa ka dhismaya kuwa kismaayo ka dhismaya garoonada iyo wadooyinka dhuusamareeb iyo maaanku irad bqeybo kala duwan galmudug ka dhismaya kuwa maxaanku irahday sidoo kale ka socda oo hadda sii socda hir shabele ka socda dhammaan eega dalku jiha saxan wuu u socdaa waddo saxan wuu haya waxaa soo hartay arimaha siyaasadda arimaha siyaasadda maalintii aan doorashada u taagnayn aniga iyo nimankii kaleoo saaxibaday ahay oo hogaamiyaasha ah oo doorashada dalbanayay halka wax oon ka wada sinayn oo manifestadeena qodobka koobaad ka wada ahay wuxuu ahay dastuurkan dib ueegisaan ku sameyneynaa waa badeleynaa waa hagaajinaynaa waa dhamaystireynaa balanqaadkii noocaas ahay ayaan ku taagannahay dowladeyduna kaasay ka shaqeysaa dastuurka sida loo dhamaystiraay sida looga shaqeynay hayadee shaqo qof kasta ay leedahay ma ah qof kastahay dalkani dowladay dooratay

oo khaladaad aanay ka dhicin mustaw kasta qofka ku anacsan waayo majir ma arag ulbig oa kuanasao dooraadiakin nin siyaaia oo dantiisa ka dhex arkay doorahadii dadbanayd inay socoto oo tendhadii mison lagu tiilay ee meeshaas dane ka gashay dadka somaliye waadaw ma aha in kaas la dhegeysto oo la dhegeysan waayo codka hayadaha dowladda ee idinku aad dhisateen samaysateen oo lagu kalsoonaan waayo codka hayadaha dowladda ee idinku aad samaysateen haday tahay dowlad dhee iyo adaytaha aedbdadf hadataati aaku ganasaa dalkani doorasho dadban waa ka soo guuray u noqon maayo ilaha dkii qof iyo hal cod waaye madaxweynaha jamhuuriyadda laga soo bilaabo ilaa counsilka degmada heblaayo la yi laga keeno waa loo d waala doo dadka doorana intaa lagu dhacay iyo heblaa xagga dib uga dhacay iyo waa la daahay iy waxaasoo dhan oo maa a msifaadka la bixinaya hadaka waa waa muhiimkaa meeshaan u socona inaan gaarno yaa muhiima

laba toban sano ahoralad dalku jooga maanta ma joog kalsoonida dadka somaliee doladnimaa kuabee maana ma joogmwaaarabaa dadka somaliee ina ku anacsanaada dooaadaa of ka awooda ilaaiskaldada loo celindadku ina doortan waromaliye dabarka aa ano umadeena ku xirna inaan goynaan rabnaa kuwa dabarka inuu kusii xirnaada rabo dhegihiin hau furina waa dardaaran oday dardaarankaas waxaana rabaa inaan idiin xaiijiyo wwsabab aan uga hakanayna ma jirto waa gaarayna nidaamka sharciga latashiga isqancinta isdhegaysiga anagoo wadno waad ogtihiin inta jeer oo siyaasiyiinta waaweyne dalkan intaan dibadaha ayagoo jira la fariisanay dhegaysanay hadday aniga madaxtooyadi tahay xukuumadda haday tahay gudoonki iyo muxuuaa golahii barlamanka haday taha intaan la fadhiisanay maxay idinla tahay aan dhahan kadib aan qof qof iyo koox koox ula fadhiisanay dalka gudihiisa io safaro dibadda anagoo joognaba aan soo wada hada isla aragnay nimana meel ay u caddahayo doorashadii dadbaneed iyo dalka inuu meesha ka dhaqaaqin iyo meesha la joogo in laysku haayo iyo

ونحن نحن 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 هذا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته bishaaro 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 shirkada isgaarsiinta somtel oo soo kordhisay adeega kaafiya balas kaasoo aad ka heli kartid nus dor ilaa iyo ontondor hadaba ma camil ku shuba nusdolar oo hel hgb oo ay la socoto aqiiqo iyo ontonfariin qoraaleed kushuba r oo hel gb oo ay la socoto qaqiiqo iyo oton farin qoraaleed sidoo kale ma camil ku shuba laba doar oo hel gb oo ayla socoto bqooaqiiqo iyo qofarin qoraaleeduuba تحيط من جي بي إي او اي لسعته لح بقوله دقيقه يلا وبقوله فريق sidoo kale macaamiil ku shubo tobandolar oo hel sodon gb oo ay la socoto kuniyo aboboqooo daqiiqo iyo saddex boqol farin qoraaleed ku shubo labaatan doolar oo hel toddobaatan gp oo ay la socoto aba kun io aar boqol oo daqiiqo iyo sade boqol sms sidoo kale macaamiil ku shubo ontondolar oo hel boqoyootogp oo ay la socoto ix kun oo daqiiqo iyo sadex boqol msaegakaflwaxaad uga shuban kartaa ahab xidig hal r hal aar reseller xidig dxoaages shirkadda isgaarsiinta sontel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban taya sare leh misna laysku halleyn karo